kulan ay maanta isugu yimaadeen difaacayaasha xuquuqda haweenka ee Somaliland waxay ku cambaareeyeen xukunkii dhawaan ee maxkamadda gobolka Muqdisho ee ay ka gaadhay falkii loo geystay marxuumad Hinda Cumar oo kufsiyay dil loogu geystay bartamihii sanadkii hore xilli ay baskar soo raacday xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Difaacayaasha xuquuqda haweenku waxay sheegeen in xukunkaasi aanu ahayn mid cadaalad ah, isla markaasina nidaamka dacwad qaadistu ay ahayd mid la mirin habaabiyay oo aan la tixgelin cadeymihii ay xeer ilaalintu soo bandhigtay. Waa sida ay hadalka u dhigeen difaacayaasha xuquuqda haweenku. Markii uu kulankaasi soo dhammaadayna, difaacayaasha xuquuqda haweenku waxay soo saareen war saxaafadeed nuxurkiisu u dhignaa sidan: kayska Hinda Cumar oo lagu kufsaday laguna dilay xaafadda Maxamed Mooge bishii July ee sanadkii hore ayaa maxkamadda gobolka Muqdisho ka soo saartay xukun aanu ka walaacnay cadaaladdiisa. Annagoo ah difaacayaasha xuquuqda haweenka waxaanu u aragnaa xukunkaas ka soo baxay maxkamadda gobolka Muqdisho mid aanu cadaalad ahayn, iyadoo ay cadeymaha loo hayaa yihiin qaar ku filan. dhacdadan foosha xun haddii aan cadaaladda la marin waxay sababaysaa in kufsiga iyo dilku fududaado siina bato. Xukunka maxkamadda gobolka waxa ay wax u dhimaysaa hanaanka cadaaladda ee Soomaaliland, waxaanay dhiirigelinaysaa inay falalkan oo kale bataan waddanka maadaama aanay dhibgeystayaashu wax ciqaab ah la kulmeen. Sidoo kale waxaan u aragnaa in ammaan darro horlihii ay soo wajahday hablaha, haweenka iyo caruurta oo aanay ammaan buuxa ku haysan waddankoodii. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq dheer u diraynaa guud ahaan dowladda Soomaaliland, gaar ahaana hay-adaha garsoorka, khaas ahaan maxkamadda racfaanka ee gobolka Muqdisho ee gacanta ku haysa kiiskan, inay ciqaabta u qalanto mariso dhibgeystayaasha si aanay cadaalad u helaan Hinda iyo qoyskoodu iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliland. Waxaan hambalyeynaynaa oo aanu garab taagannahay odayaasha dhinaca Hinda ee diiday inay falkan ku dhammeeyaan hab dhaqameed qaldan iyo weliba qabiileysan. Dhammaan haweenweynaha Soomaaliland waxa ay garab taagan yihiin Hinda iyo qoyskeeda. Waxaanu mar labaad ku adkeynaynaa hay-adaha garsoorka ee Soomaaliland inay cadaaladda waafajiyaan dhibgeystayaasha oo la mariyo ciqaabta ay u qalmaan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ay helahaan ka soo jeedeen marxuumad Hinda Cumar oo si adag u cambaareeyey go'aanka maxkamadda gobolka Muqdisho. Waxaan ka soo jeedaa qoyska ay ka dhimatay marxuumad Hinda Cumar Cabdi, Allaha u naxariiste. Waxaan ka codsanaynaa laamaha ammaanka, khaasatan gudoomiyaha maxkamadda gobolka, inay cadaaladda ka shaqeyso oo ay cadaalad hesho Hinda Cumar. Qof markhaati loo helay oo dilkiisii cad yahay oo kufsigiisii cad yahay, haddana la yidhaahdo diyo qaata, adduunka meel laba kagama qorno. Waxa weyaan gudoomiyaha maxkamaddu ha caddeeyo wixii diyo lagu qaadan lahaa oo kiiskii isagu ha soo xidho, ha yidhaahdo wax alaaliya wax nimankan ku cadi ma jiro, ama kiiskii uu cad yahay. Dee midda kale waxaaba qalada, iyadoo ay hooyooyinkii marka horeba dulmanaayeen mar labaadkiina in loogu daro in goobii ay ku baxsan lahaayeen oo basasku ay amni ahaayeen, inta bas lagu dhex kufsado in lagu dilo, haddana si sharci daraa loo yidhaahdo diyo qaata, oo qaraar uu isagu gudoomiyuhu u gaadhay ay tahay oon cadaalad la marin, oon sharci la marin. Dee gudoomiyaha maxkamadda waxaan leynay, gudoomiye cadaalad ha hesho Hinda, cadaalad ha hesho, cadaaladda iyo sharciga ha la mariyo. Kiiskii Hinda waxaa la soo ogaaday shalayn la fasaxay raggii, odayaasheediina way diideen oo dee qasab ku biicabcidna dee waxba kuma qaadanayso. Marka waxaan u sheegay laamaha amniga si aanay kiisaska Hindo kale aanay u badanin, laamaha amniga dee haddii kale hayna la yidhaahdo dumaru guryihiina fadhiya, gurigii baan ammaan lagu helaynin, banaankii baan ammaan lagu helaynin, baskii baan ammaan lagu helaynin. Waxaan soo jeedinayaa maadaama ayn dowlad nahay, maadaama ayn dad diinlaan nahay, qofka kufsi gala ee isku day dil nafsadeedna sameeya in isagana la dilo. Maadaama ay qoladan xidhan yihiin, waxaan dowladda ka codsanayaa in la dilo dowladda, dhammaan laamaha amniga iyo garsoorayaasha inay xalka Hinda dib u eegaan. Anagoo diidnay kuna raacsan odayaasheedu mowdaqaa ay istaageen kuna garab taagan Hindi si ay u hesho cadaalad. Ka tirsan
إن قبيلك أي كلمة تي الله ونحرسته مرحمد هندا هندا عمر عبدي أو كلمة تي إن دعوحن أو أرجع جحله أو لسكوجو دري كفسي يدل محكمة دا إن مرود شيحنا أي سي أن شرعي وافق سنين أي محي هذي نقول رقنت هاي وحنو لأن هاي أنا جو راليك منهن وأنا نكر أحسن هاي أضيع شيء ذا إن أرنك أي سوء شيء دين وأنا نكع جتاجني أرنك العدد عفاش حن لك وحنو باق وقدر إن حكم كهندا يرهر كود لوري ذي أنا جو أكحن حدا نهاي هوي وينها سومالي لين يهو يدا dibaato ku dhacayso waxaanu jecel nahay in xukunka dib looga noqdo oo cadaalada la hormariyo nimanka dhibaato geystay ayaanu jecel nahay dawladdana wuxu dhimaysa awlaadii iyo dumarkiina ku keenaysa caqabada baqashada ah maxamed abdi qalinle mugbahiha bulsho hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliya dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed